fadhigii 4-6aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku yeesho habka maqalka iyo muuqaalka video conference oo uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay ku-xigeenka madaxweynaha Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo maanta la hor keenay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha laguna ansixiyay siyaasad cusub. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalka, kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta ayaa golaha u soo bandhigay qorshayaasha dhisidda guryaha shaqaalaha dowladda, isagoo wasiirku sharaxaad dheer ayaa ka bixiyay qaabka loo nashqadayn doono guryahaasi. Wuxuuna xusay in wasaaraddu diyaarisay dhulkii laga dhisi lahaa guryahaasi. Sidoo kale golaha ayaa dood iyo falanqayn ka yeeshay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha, haddaba iyadoo xukuumaddu ka duuleysa ahmiyadda weyn ee shaqaaluhu u leeyihiin qaranka xoojinaysana tayeynta iyo taageerada shaqaalaha dowladda, waxay arrintaasi fursad siinaysaa muhiimadda shaqaaluhu u leeyihiin dalka. Ugu dambeynna waxaa goluhu ansixiyay siyaasadda maamulka hantida raagta fixed asset policy oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyadda, goluhuna shirkii hore uu kaga yeeshay dood. Allah mahadle maxamuud warsame jaamac afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Casiis Xasan Saal, wararka telefishinka Somnews TV, Hargeysa. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.